ogeysiis muhiim ah way ba dhammaan ganacsatada degmooyinka baydhabo baraaba xudur iyo weejid la ka wargeliyey in maamulka dowladda hoose ee degmooyinkuna korha ka sheegnay sanadkan cusub 2022 Janaayo iyo bilaabo doonan nidaamka diiwaangelinta ganacsiga iyo hasaaro u kashatada ganacsi ee dowladda hoose kaasayti oo ka wajahan goob kasta oo ganacsi oo ka taala degmooyinkuna korha ka sheegnay shaqadaas oo eeta unka muhiimsan dowladda hoose si lana dareer dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalooyinka baydhabo baraabe weejid iyo xudur haddaba way booynayo is diiwaangeliyeen dhammaan goobo ganacsi sidanka dhaqsiyaha badan muhiimadii lati in la qaado shatiga ganacsi ee dowladda hoose way boo in ganacsigu uu walada aqoonsi in gaar ah waanu sidnagada ko masuulka ee walaay ku dhiyow aqoonsi shay gaarke haddii uusan isticmaalisi kubasin sharciga in la ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka ganacsiga in lala dareero koronka hawka ama hoosan dhiyowka ganacsiga magaalada in dowladda hoose iyo hela dhaqaale iyo ka hormariyaasa arrimo bulshada shatada ganacsi way bahasaaro kore oo keliya dowladda hoose ma jarta hay-ad dowladeed ama togaarlan ley oo hasaaro korta shatigaas ganacsi nidaamka qaadashada shatada ganacsi ee dowladda hoose way ba inuuse qof ka seeda xafiiska qaabilsan biyowka shatada ganacsi ee dowladda hoose way ba inuuse sax ee uusan hubi macluumaadka loonku baahanyo ganacsi shay sida nooca ganacsi meeluuse kiyaala aqoonsiga iyo weliba dhammaan walaay macluumaad ee loonku baahda wayna diyaaranka ee shaqaale lan diyaari arrintaasi kureed dhammaystirka macluumaadka loonku baahanyo way ba goobta say la kasoo bii doona qiimeyn ina lan diri doona shaqaale qiimeynta qaabilsan dowladda hoose qiimeynta kureed way ba ganacsadaga lan diray fariin ee nooca ganacsi iyo weliba darajada ganacsiguusi ku jira iyo beesada shati ee ganacsi ee uusi ka waajibta fariinta markii uu sahla ganacsadaga way ba uusi biyey beesada shatida ee ka waajibta wayna uusi ka shabee qasnada dowladda hoose wayna uusi reetaanka nagay warqada adeeyasa beesa biyowka shatida dowladda hoose sidaas iyo ka diiwaan gelsinyi waana keeya ganacsi sharci sanad walba bilo koowaad way buwa ganacsadaga inuu uusi cusboonaysiye shatishay dowladda hoose fariintun way ba gudbiyowshay isku kaaladay ILO JBLG iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo reer Galiisiyowka dowladda Koonfur Galbeed